iyaga ka socoto wallahu aalam sheekh gabadha uur kale ee uu soonku ku culus yahay maqalla laga rabaa marka ay dhasho mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa dumarka uur kale iyo kuwa nuujinaya waxaa u bannaan horta inay iska afuraan waxaana macnaha tilmaamaya xadiidka anas ibn malikin alkacbi abu daawuud iyo qeyrkii wariyeen oo nabigu yuhi sal alayh wasalam alle wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uur kale iyo midda nuujinaysa way iska afuri karaan marka taa alle islama diidana inay afuri karaan lanna ilmihii ayaa u baahan u xuquuto ama uurka ha ku jiro ama naasa nuugayo hooyadii uurkeeda lagu jiray ama naaskeedii la nuugayayna nafaqay u baahan tahay oo la-aanteed way dhibaatooni shareecadannana qawaaciddeeda ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ataysiir fududayn waay meeshii aday galo shareecadu waa fududaysaa way afurayaan marka ha afureena maxaa laga rabaa halkaasaa culimmadu marka isku khilaafayaan badankood culimmada jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa waxayna uga qiyaas qaadanayaan ruuxa xanuunsanayay uga qiyaas qaadanayaan ee qur-aanku sheegay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar ruuxii xanuunsanayay soo qalleysoo lama dhihin tanina waa noocuun xanuunka u ege ha soo qallaysay dhaheen qallaa laga rabaa bay u badan yihiin ayib haddii qallahaasi ay kari weydo oo uu qalluhu aada ugu bato oo ay xamili weydo marka waxaa jirta ra'yi cabdillaahi ibnu cabaas iyo cabdillaahi ibnu cumar saxaabada qaar ka mida ka sugan alimaam isxaaq ibnu rahwiyana uu maray oo dhahaya raashiin bay bixinayaan waa fatwo markaasi midii soomi kari weyda oo ay ku bataan oo ay ku adkaato awooddeeda ay ka yacani wax weeyaan ka tanbadato markaa loo fatwoon karo waayo meel wax looga raadin karo waayo laakiin asalku wax weeye qallaa waajib ah wallahu aclam.